السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحاب تشرفت لو مرك لي مقال عصب برتن هذه قد إيجاني سنة وبرتني وبرتني وبرتن كل مجرني وبرينه في الشيال هذه هذه يدو ما هسنتي كسر وهذا من اللي ذنك عليه هاي ولا لها قلبي قا إنوسي شير كري سبسكرايب قناة إنوس سارة لايك تو ميل ديربي إن قالت سيني سا قلبي يدوته إن وياه إلهي بانو ما هاد علينا إن مرك كواد ما هاد كم وجي ميسان وين دنيا الأمان تد ولا ليال وقصة دي وقبل دي قيب تدي لبعض قبل دي هو يدد لد كني هلك دلق هو يدد ندد كأن كأقول عجيب مبتدا مركز سديت كسنة سديت سنة سديت السنة هي كبدا مركز لنا ولايت صاحبة دينا أيتهاي ولي بقى أي شيء كذا يسوق بعضه هذه آد أي سوي قانون سفي عن مرارك قار كودنا لا تاليسا مرار بدن اي نينك اسكود عينا نينك يدا اسكود عينا تلا آن اسلانتي هو يدا او اهيد اي سن لا تالينا او هو يدا معناها كوريسي هو يدي كوريسي او مفاهميسا ان اي ديب ماي سيدي سيب ديب مالهان مين سالت ديب مالهان ديب مالهان ديب مالهان خير الله كسي وايا بسم الله نيس نيس بيسوتشي دوا ايكنت ورنيو اسلام سيدا ورهله وريو دعايه ان الله ينا بركايو واي وخير بان فلان ان ينا دعايه ان الله ينا رمي ريديدا خير كاسن الله ينا سي انت كديب ان وخير ده شرمها خير بان الموقت واي انت كديب اسلام تاسي واحد بدن بي كلا قيب قادن جرتي او لا تلين جرتي قبل دينا دبق بي لدغنت سلامت محمد وحيد دغنتahay دبق صدحات غبدونه وحيد دغنتahay دبق 12 halkaas waa gabad isaas ahay en waxay ino maraysay hadaan sheekada dib ugu noqdo barti ahay in ay iyada ninkeeda isku afkarteen inay maamadi doonaan muddo la joogayo ee qorshe markii dabad la joogo qorshe iyo safar iyo mareekan in laga yimaado Soomaaliya la tago waa hawl dheer aan qorshihii fasaxii ciyaalka iskuulka iyo shaqadii iyo waxba la isku aadiyay confirm go'aan baa la isla gaaray in la baxo waxay timi xilliga bixitaanka diyaarad baa la soo raacay aan waalidkaas gabadhu waa ka warqabtaa aabaheed inuu dhintay oo sheekay ku maqashay ehelkiisii baan ka dhaxwashay laakiin hooyadeed ma hayso ma hayso gabadhu laakiin waxa muhiim ah oo ma garanaysay waxa la hayaa wiilka aabihiis hooyadiis iyo walaalihiis iyo dadkiis ba Soomaali joog wiilku wuxuu yiri waa inaan tagnaa magaaladeeni aniga magaaladeedii jidkay ku taala waa inaan tagnaa waa inaan iyada ku degnaa waa inaan iyada xoogaa joognaa waliba waxay ku haboon tahay inagu isjiidanayna inaynaan tagine anoo Soomaali jooga inaan anagu ehelkii iyo qaraabada ku haro ilmahaana hayo adiga oo kaligaayna aad baxdid baadiyo aad mari kartaa magaalada mari kartaa meel kasta aad mari kartaa ma fahanti sida daraadeed in adigu ina tagtid bay ku haboon tahay waka arintii confirm bay wala israahay Turkish Airways iyo wax lagu duulay bay qadar waxay ahaataba la dhaqaaji waxa la tagay meesha la yiraahdo waxa dheer ukaadi waxba idinka ilaaway ukaadi mikrofoonka kale taa ilaaway en waxa dhacday marka een wala raaci Soomaaliya la tagay gabadha eheladeedii wiilka eheladiisi baa loo tagay muddo lagu tala galay oo dhowr maalmood ah 5 maalmood hadii joogtayba gabadhii hore u dhaqaajisay iyadu marka laba qodob bay u socotaa sidaan hore idinku sheegay hooyadeed way u socotaa mid waa qodob oo waa hooyadeed midna qodobka labaad ay u socotaana wuxuu yahay islaanti reerkan u keentay oo gacanta siisay oo tinta ka xiri jirtay oo dhaqtarka guday u geysay oo adduunka macnaha qofka ka dhigtay qofka Ilaahay ka sokow qofka ka dhigtay ayay raadinaysaa way dhaqaajisay waana qof yar bay ahayd berigii ugu dambeysay magaaladii haday tagtay meesha ay tagaysaa waa meel caan ah oo ay garanayso toos bay waxay u abaartay meesha guriga weyn oo ay taqaanay qayb ku taalay bay tagtay
meesha waaba suuqba dadkiibay haybhaybsatay islaantii bay raadinaysaa islaanta magaceeda bay garanaysaa oo saddexan iyo weliba reerka ay ahayd bay garanaysaa islaanti bay dadkii weydiisay dadka dukaamadan haysta oo meesha jooga ma aha reerka waa dad dee macnaha ummaddu waa iska dee ummad dabada ka yimi kuwa gobollo kale ka yimi kuwa baadiyaha ka soo xirooday ummad noocaas wey waxaa la yidhi anagu garan maynahe waxaad weydiisaa islaan kale baa loo tilmaamay islaantii kale oo loo tilmaamay oo meheradan meeshan meheradaha ka soo horjeedkeeda bay islaan tagtay markii ay laba maalmood hoteel u deganayd oo islaanta hal qof oo u sheega ay weyday oo ay markaa rabto inay kasii gudubto oo tuuladii iyo reerkii iyo baadiyihii soonihii xoolo dhaqata beeraleyda ahaa inay aado iyadu markaa go-aan ku yahay laakiin islaantan aysan ka rajo dhigin ajarka iyo abaalka ay u haysay iyo niyadda wanaagsan ayay islaantaa loo tilmaamay u tagtay raalli ahaada iyaqaba way isku wadayaa sheekada rag waa shaah dumarna waa sheeko miyaa hahay waa isku dhex wadayaa dhib ma lahane maamadii bay u tagtay maamadii salaan kadib hadday isa salaameenba islaantaasay weydiisay qosol bay ka leexatay waxay tiri islaantaas si fiican baanu garanayaa heblaayo gobay alla sharaf badnayda qiimo badnayda ma dhimatay may waa noosha laakiin waxay degan tahay magaalada duleedkeeday degan tahay meeshaanay deganayd aabbaheedaa lahaa calaa iyo kulli xaal si kastaba ha ahaadee laga qaadiyo walaalaheedaa ka qaaday halkaasay degan tahay waxaana haysa gabaray dhashay bay la degan tahay oo meesha magaalada geeskeedaa degan oo nin miskiini qabo intaasay u raaciso alla maamoy waa u baahanahay iigii weeye gaari bay maamadii u yeertay waxay tiri haye diyaar waa israaceen magaalada banaankeeda ayaa loogu tegey maamadiiyo xoogaa ariya banaanka u eryatay gabadhiina guriga joogto iyo ciyaalkeedii ayaa gurigii gabadhii loogu tegey hadday salaantay waxay tiri waxaan walaal u socday heblaayo maama heblaayoan u socday gurigeedii soomaa waxay tiri haa maama heblaayo gurigeedii weeye balse hadda ari bay raacday oo banaanka jirtaa way imaanaysa islaantii waxay ku tiri marka hooyo islaantii aan u socday haddaan helay anaa kuu iman doonee aad iyo aad iska tag aad baa u mahadsan tahay tagsiga lacagtiisii waatan lacag dollar usoo saartay gacantay ka saartay waxay tiri waatan tagsigii lacagtiisii iska tag anigu maamadan aan u socday islaantii oo aada ula tacajabtay gabadhan dollarka siisay islaantan ay aadka uga warqabto sida hoosena u ogtahayna oo ay saaxiibayda islaanta ahaayeene bay waxay istiri tolow gabadho maxay tahay waxay tiri mandhey anigu caruur ay dhashay oo kale ma aqoon eh maxay maamada kuu tahay hooyana waad leedahay markaasay tiri waa hooyaday laakiin waa hooyaday dhib la-aanay dhashay waxay tahayse waa ogaan doontaa anaa kuu iman doonehe hadda kama gaarnaya orod gabadhii oo aada ugu farxday gabadhan walaalnimada u sheeganaysa ayaa gabadhii kusoo dhowaatay iyada oo marxabaynaysa oo tiri walaal teebaa tahay isukay sheeg ku garan maayo yaa ku dhalay abtigee ku dhalay adeerkee ku dhalay macnaha iyadoo markaa ka filanaysa ixibadeeda iyo qaraabadeeda inay tahay nasiib wanaag gabadhii waxay tiri walaal adigu igaran maysid abtiyaashaana ima dhalin adeeradaana ima dhalin hooyadaana si dhaba iima dhalin laakiin inay dhashay hooyadaa iigama duwana waa hooyaday qalbiga igaga taal aniguna waxaan ka imin maraykan sababaha aan maraykan uga imina maama heblaayaa ka kow ah waa lumber one ama waaba lumber two sababta aan uga imin gabadhii waa yaabtay waa gabar miskiinada ninkeedu baabuurta dhagaxa rarta buu dhagaxa ku raraa
waxay haysataa lix iyaala. Walaal waxaa la dhashay wiil miskiin ah oo isaguna ninkan dhagaxa la rara, oo isaguna dadka baabuurta rara, oo dhagaxa ku rara, dhagax iyo dhoobo iyo niis iyo xamaalidi xamaali ah, oo isaguna xaas leh oo geeska kale oo magaalada degan oo laba ciyaala haysta. Gabadhu waxay uga sheekaysay wacyiga ay ku nool yihiin hooyo inay ari raacday oo saaka ay arigana u raacday, iyada macnaha maamadu xoogaa ari ay leedahay, gabadhani dhowr neef ay leedahay, iyo derisku ari ay isku dareeno xoogaa shilimaada ku siiyaan maamada. Waa maamadee maamadaasi? Waa maamadii gabadhan timaha ka xiiri jirtay. Markaase dhowr nin oo horey guursatay maamadu caruurna may lahayn marka ay gabadhaa timaha ka xiirayso. Balse gabadhan ay u timi gabar weyn maaha, wiilkaasi wiil weyn maaha, laakiin maamadu xoogaa waa maamo weyn. Gabadhu aragtay iyada dabadeed inay gabadhani dhalatay, walow ay qof Soomaaliya joogta iska ahaydoo magaranaysaa xoogaa si isaga rafaadkuna ku badnaa. Arintii gabadhii way uga warbixisay, iyaduse wax badan uma sheegin. Waxay u sheegtay in ay tahay hooyadeed dhib la'aan dhashay. Maamadiiyo arigii way keentay, markiyaas oo qoraxdii sii dhacayso ayay keentay. Ninkeedii yimi lays wareysay ninkii laftigiisii. Gurigu maamadu guri yar oo magaranaysaayo cooshad ka samaysan, dhinacna maaragtay sandaqad ka ah kor adugu oo u farsamaysan bay maamadu degantahay. Booskan maamadu iyadaa lahayd, laakiin meesha qolkii fiicnaa caruurta iyo bay uga baxday ninka iyo maadaama ninka iyo gabadha hadda waa sodohdii, ninkuna uusan nin wax haysta ahayn, bay uga baxday. Moogta gabadhani maal Ilaahay waa siiyey, Maraykan bay ka timi, ninkeeduna waa nin qani ah wax haysta, iyaduna waa qof wax haysata, laakiin nolosha saxda ah iyo dhabta weli laislama gaarin. Waxaa dhacday in maamadii ay timi iyadoo arigii dabada ka wada ay keentay, gabadhii inay kacday, inay maamadii ka hor tagtay, inay maamadii isku duubtay dhab iyada oo dhundhunkanaysa, aadna u ooyeysa oo ku ooyeysa, macnaha aadna uga murugeysan noloshii ay kaga tagtay markii ay timaha ka xiiraysay, oo ay xalaalaynaysay si kale haddaan u dhigo. Xaraan may ahayna walba, dee waa islaamaha dhahay, waa warkoodii baan raacayaa. Beriga iyadoon tani cidii ciirsi lahayn, nolosha iyo quruxda iyo gabarnimadii ka muuqatay garoob bay ahayd isku tumatay. Markaase jawigii quruxda badnaa iyo haykalkii ka muuqday maamada iyo maanta oo dan iyo duruufi ka daba timi, oo ay lug ka heetinayso oo xaaladdu ay ku adag tahay, ayay aragtay gabadhii madaxay isaga duubtay, waa ku dhegtay, waana dhundhunkanaysaa, waa la isugu soo baxay. Wiilkii, gabadhii, ciyaalkii waa lagu soo ururay. War gabadhani maxay ahayd? Waxay tiri hooyo, may garanayso. Maamadu garan mayso. Qofkani qof allaale iyo qof ay tahay garan mayso, dadkana kama taqaan. Waxay tiri hooyo, may garanaysa. Hooyo, may garanaysa. Waxay tiri hooyo, may kuma garanaya, waa ku booday, waa dhundhunkatay. Mar kale waxay tiri ina keen, meeshii baa la soo fariistay meeshii derbigii baa la soo fariistay. Waxay tiri hooyo, dirin taallay oo wiilka u taallay bay maamadii iyo gabadhii iyo wiilka dadku soo fariisteen, sababta oo ah cid islaantan gabaru ah oo ay dhashay oo ka maqnayd ma jirin. Caruurtan u sheegtay inaysan qaraabo ahayn, laakiin ay hooyadoo tahay, iyaduna ay garanayso marka ay isu sheegtana ay fahmi doonto, laakiin waxba umay faahfaahin markii hore. Hadday iyagii
وادقة برجيسين آد بي أوليابين إسلامتان إيا قبطان وحا إسويهين أيا وحا نقطي معجيسو سيكاست حاجها آهاتي وحا يكتري هو يوم قرانيسا حلي سمين كن نوعا إيا نوعا قبر ير أو أغون إيا رجاء هيدو كوتمي أدقو أميشاس جوغا أو سا إيا ساس كدبنا آتين تكشح كحيرتي gurigaagana ku haysay tintana u shalayn jirtay markii dambe aadna u geysay dhaqtarkii hebel la oran jiray magaranaysa hebel dhaqtar hebelayo macna la oran jiray aad u geysay oo halkaas magaranaysa xaajadaas loogu sameeyay ma xusuusataa waagii dambena aad ka haysay oo aad u geysay reerkii reer xamarka ahaa oo magaalada Hargeysa deganaa oo nooca iyo nooca iyo noocaas ma xusata islaantii oo garatay ayaa oohin afka furatay mar labaadna ku soo booday oo aad u dhunkatay waxay garatay gabadhii yarayd oo ay abaalka u gashay in ay tahay markii ay isku boodeen si fiican bay isku dhunkadeen iswareysi baaxad dheer baa la galay iyo nolosha tan iyo waxan iyo jawigan iyo maasha Allah iyo nimcada ka muuqata gabadhu ilaahay galadiis meel walba dahab baa ka suran waa gabar ladan ladnaanina ka muuqato balse meesha hotel bay degan tahay gabadhu boorsadeedii waxeedii ma wadatee tan iyo duruuf baa ku furtay in meeshan gabalku ugu dhaco iyo hooyada inay aragto balse maba rabto mana doonayso hotelkii inay dib ugu noqoto ee waxay rabtaa in ay balmaamada horta marka hore nolol la qaadato la isku farax aad iyo aad baa gabadhii iyo maamadii la isku farxay maamadii garat reerkii iga war xagee ka timi waa la isu reystay habeenkii cooshadii maamada baa dirin gabadhii loo dhigay hoteelkii ma aadin maamadina ma kaxaysan waxay tiri hooyo adaan kula seexanaya waxaad dhabta i gelin jirtay aniga oo ilmo yar oo sabiya oo aan gaar ahayn maanta waxaan rabaa nolosha aad ku nooshahay oo dhabta ah inaan kugula noolaado wiilkii iyo gabadhii waa yaabeen balse ogaade abaal ay waa hore dhigatay inuu yahay gabadhii islaantii waa la isuraystay marka gabadhu waxay uga warbixisay maraykanka inay ka timi ninkeedii iyo ilmaheedii inay kaga timi deegaan hebel ninkeedii iyo caruurtii halka ay kaga timi iyaduna ay raadinaysay islaantan ay la joogto iyo hooyadeed oo aysan nolol iyo geeri midna ku hayn balse waxay tiri hooyo anigu caruur maad lahayn markii iigu kaa dambeysay caruurtan goor maad dhashay waagii waxaan u malaynayay meeshii inaad lahayd kadibse waxaa la ii sheegay in aabbahayo maamada ii sheegtay ii warbixi maamadu waxay tiri hooyo lagu waran adiga waagii xaggaas aan ku geeyay kadib nin baanu isguursanay ninkii waxaan u dhalay gabadhaan kadibna waxaan u dhalay wiil haddii dad iska shaqaystaanu ahayn nimankii walaalahay ahaa baan magaalada keenay waxbarasho iyo dadkii baan meesha soo geliyey waagii horena aabbahay wuxuu ahaa nin laba xaas lahoo xaaska hooyaday aniga hooyaday baa meeshan lahayd aniga hooyaday baa meesha lahayd aabbahay hooyaday meeshuu ku guursaday waxay u dhashay aniga iyo wiil bax kale oo baadiyana wuu lahaa wiilkii xilliyadii dambe oo dagaaladii wax dhacdhaceen buu magaaladan laftigeeda ku dhintay waxtada kama tegin burburkii iyo kadib haddii uu dhacay anigiina aan meeshan iska deganayn aabbahayana waa hore dhintay wiilashii anigu aan keenay oo magaalada aan soo geliyey oo walaalahay ahaa oo aan soo garab qabtay
بأني كبنانك إيه توري بقعدي هو يضي لهيد اسمه هو يضي لهيد أي يوحيكو أنت عودين أباها يالها بنانك إيه تورين أني وحرقه إيه عشانه من هلين ويلك أنو أن دلينا إني أبتياشي سولك أنوغان أو أي حباران بانديدي هالكاس مغالا دا بنان كيدا باندقي هالكاس هانكا بحي عرور تايدنا وحانكو كرصدي أريغاس آدي أركيسي وان هالكاس كحيسان إسيك وضا أصو وضا أيان كو كرصدي حدنا لبادن عروري أغوان باي أهايان لكن الحمد لله ما أنتنا إساقي غير بولي هاي إيدينا غير بولي هاي نلوش هو النوع انتا وحي وضا شاكي سنيان انتا اي كوچيران خيمدي اما بولكي اي كوچيران اي شاكداس ما مدو وغا شاكي نيسا قبادا بايتري مامو ان ما انتا مالين كدن بي عاو بري الصبح شالي قرب شالي قرب أريجي آت كين طيبة هرت أري أرعيد كوجو دميس دب دم بق أنت نرش هذا كلام إن شاء الله هدانا نعاور لمن أما بريد لمن نينك يجي أنت عن أركيو مقارنس أنا نينك يجي كعب در دار مين هدان أنتو نصيبك لكن أنت عن نوله هاي وحصل كي حبال كسر هاي أري دم بمر رعيد دنتي ويل كاس نجحها أعتقد لا أحبو ما ركتي بهالكيهية يكوننا وحن كنت لجليا إنسان لا أحب ولو أيدت بدنيهين أنا هالمرة وذا كافين كرين هادنا وحن كنت لجليا إن لا أحب وخيران أن كنت لجله إن أنا قعدت أجري ما دام أي أذية بل سأ أذية لو تنوح كذا دعي ما أقنع كه تيسي بل سأ نختار عفمات كذا جود iyo nololba anaad xaqiiq u leedahay anaad imaal gashatay maalgashiga aad aniga imaal gashatay ayaad hooyaday ku tahay hooyo hooyaday macaana war raadini meel kuma sheego nolosha oo dhan waxay iga tahay mugdi dunida korkeeda inay ku nooshahay iyo inay hooyaday dhimatayna kama warhayo ciyaal baanaha سوى عن واجي وحكوه مشيجين، لكن إيه ده ذي، قال أورنج ريه بلايه هبل هبل، أيا سلع، هي سحرير إبضاي، لباتو بلارن إيجي ستي، هو يدي، أيا نرهادني يا بيتر، كامرة دو حنوم ملاينية، ويقدميس، لكن ما وضيع إلا إيه أنت يقدميس، إبملا، واحد عضي. een eedadi bay warbixisay because markan waa qof weyn awl ilma yar bay ahayd warbixin dhameystiran uma sheegi karin waagi waa bariyay maamadi iyo gabadhi waa soo lugay maamadu dar hagaagsan ma haysto laakiin marka labiskeedii labis ugu quruxda badnaa ayay soo qaadatay wiilki waa iska shaqo tagay gabadhii ayay lacag $100 gacanta ka saartay waxay tiri walaal caruurta inoogu soo adeeg hooyana waan israacaynaa ilaa maamada habeenkii bay la seexday oo maamada iyadu iskuula ogyihiin way is ogyihiin maamadu way soo raacay waxay isu soo raaceen magaaladii dhexdeedii iyo maamadii gaariga soo saartay oo u sheegtay oo tiri heblaayo با إكنتي و أي مامدا دانيراني مدي ساحب أهايين بري سمات كينا أغيد حاج سيحايد بالسا قبال أنير أنجرانين وحي أطهينا أنجرانين تي بي سو آذين إيا مغالا دي قبال أمركا مامدا يوسعوتي قضب كي كواد بو أهايو ويهش لكن وحا نبر كتاقن أه ومرنا قلبي يدا أنكا قو أين oo aysan ilaawi karayn oo ay goobaysaa oo raadinaysaa waa hooyadeed nasiib darro hooyadeed
ما يابلس بكل النشاء كل جاي دجنت هاي بين اللد دجنت هاي بمعنى طبق الله بيتمناد بين دجنت هاي جبرو هو يذن طبق الصدحات أي دجنت هاي يذنها